maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 13 May 2024 waxa saxafiyiinta Muqdisho u soo dhamaaday kulamo xiriir ah oo ay isugu yimaadeen qaybaha kala duwan ee saxafiyiinta warbaahinta madaxa banaan ee magaalada Muqdisho loogana arinsanayay masiirka shaqada warbaahinta madaxa banaan xurriyadda hadalka iyo badqabka saxafiyiinta halista ku jirta ee dalka kulamadaas oo maalmihii la soo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho kulamada waxa kale oo lagu kulamada waxa kale oo la isaga xog wareystay halista ka soo foole waxa lagu sheegay golaha warbaahinta oo ay wasaaradda warfaafintu si iskeed ah u sameysatay si loogu caburiyo warbaahinta xurta ah kulamada saxafiyiinta waxa lagu ayiday baaqidii kala duwanaa ee ka soo baxay madaxda xarumaha warbaahinta iyo difaacayaasha saxafiyiinta iyo ururada bulshada rayidka ah kulamadaas xiriirka ah waxa haddaba ka soo baxay qodobadan soo socda saxafiyiinta Muqdisho waxa ay xoojinayaan baaqiyada madaxda warbaahinta xurta ah difaacayaasha xurriyadda saxaafadda iyo kan ururada bulshada rayidka ay kaga soo horjeesteen golahan ay wasaaradda warfaafintu u sameysatay in ay ku cabsigeliso kuna caburiso warfadiyaanka xurta ah waxayna madaxda sare ee dalka sida ra'iisul wasaaraha guddoonka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya madaxweynahana ugu baaqeen in ay soo farageliyaan arrintan labo saxafiyiinta Muqdisho waxay ugu baaqayaan madaxda warbaahinta madaxa bannaan ururada u dooda warbaahinta iyo saxafiyiinta inay isugu yimaadaan kulan degdeg ah oo lagu badbaadinayo masiirka warbaahinta xurta ah oo hadda halis weyn ay soo wajahday kaasoo haddii aan si degdeg ah wax looga qaban sababi kara in saxaafadda xurta ah albaabada loo laabo dadweynaha ay heli waayaan xog madax bannaan iyadoo uu dalku hadda ku jiro marxalad siyaasadeed oo adag sida muranka ka taagan nooca doorasho oo uu dalka aadi doono saddex haddaba si loo badbaadiyo masiirka warbaahinta xurta ah ee dastuuriga ah ahna qayb aasaasi ah oo ka mid ah xuquuqda aadanaha warfidiyaanka Muqdisho wuxuu dhammaan saxafiyiinta Soomaaliyeed iyo daneeyayaasha warbaahinta ugu yeerayaa in la sameeyo golo warbaahin oo madax bannaan oo loo dhan yahay xaqna ah laguna casuumo dhammaan dhinacyada oo ay ku jirto xitaa dowladda Soomaaliya ugu dambeyn waxaan hay-adaha dowladda Soomaaliya dowladda kuwa dowlad goboleedyada ururada saxafiyiinta kuwa bulshada rayidka iyo beesha caalamka la socodsiinaynaa in golaha ay dhisatay wasaaradda warfaafinta uu yahay mid ku kooban wasaaradda warfaafinta wakiilna aysan ka noqon karin saxaafadda madaxa bannaan gaar ahaan kuwa Muqdisho wabillaahi tawfiiq ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega dhamays xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaanayn muddo bil ah uga shuba ii dahab code number ka xidig 1 ibr 1 4 gees